shaqada goolayaha ma ahan mid fudud, waxay ka mid tahay tan ugu adag ay qabtaan dadka bartay xirfadan. Khibrada ciyaaraha waxay ku sheegayaan in goolayaasha ay kaalinta ugu weyn ay ku leeyihiin ciyaaraha kubadda cagta. Macallimiinta farsamada u qaabilsan goolayaasha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ayaa dadaal badan ku bixinaya horumarinta goolayaasha dalka, iyagoo tababaro kala duwan siiya dhalinyarada shabaqa u ilaalisa kooxaha kubadda cagta iyo heerarka kala gedisan ee xulka Soomaaliya. Xasan Faarax Axmed wuxuu ka tirsan yahay macallimiinta inta ugu badan tababarka siiya goolayaasha kubadda cagta Soomaaliya. Wuxuu inoogu warbixiyay dadaalka ay ku bixiyaan dhalinyarada ku jirta shaqadan iyo higsigooda waxa uu yahay. Waxa arkay goolhayaha awoodiisa waxay u dhigantaa 10 qof ee garoonka kula jira iyo asiga 10 qof qayb kamid ayuu leeyahay 50-50 waa asiga 50 kamid ayuu boqolkiiba leeyahay. Waxaan rajaynayaa dad badan oo dhalinyaro ah oo hadda macnaha maartay ku jira iyo kuwa hadda aan macnaha maartay niyadooda ay ku jirtaba inay macnaha in badan ay ku soo beeri doonaan hadii Ilaahay goolhayanimada taasaan rajaynayaa. Goolayaasha kooxaha kubadda cagta oo tababaro adag ku qaata garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan ayaa inoo sheegay in xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta uu dadaal badan ku bixiyo aqoonta iyo kor u qaadida goolayaasha Soomaaliya si ay ula jaan qaadaan dhigooda qaaradda Afrika iyo kuwa caalamka. Shaqada goolayaha waa 75% shaqada garoonka dhexdeeda ku dhacayso waana responsibility ugu badan qofka leh ciyaarta markii lagu gudo jiro hadii ay lahayd organizingka hadii ay lahayd controlka ciyaarta hadii ay lahayd iyo commandingka ama hoggaanka ciyaarta sidoo ciyaartooyda u dhiirigelin lahaay inuu yahay qofka ugu horeeya ee ka qayb qaata weerarka ahna qofka ugu dambeeya ee difaaca kooxda. runtii waxaa leenahay waa shaqo ka duwan shaqada kale ee dhaxda laga ciyaaro ciyaartooyda kale 12 goalkeeper-nimada horta positionka kubadda cagta positionka ugu muhiimsan waaye waana xubinta ugu muhiimsan ee kubadda cagta ee mar walba laga maarmin shaqada aan haynana waa goalkeeper-nimo anagana dooranay waan ku faraxsanahay in waxaan rajaynaynaa in aan ka miro dhalno shaqada goalkeeper-nimada wararkii loogu talagalay deelo wanaagsan oo muuqanayso guulo badan oo muuqana insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan guulo fara badan iyo waxa aan ku faraxan aan heli doono insha Allah. Cabdiweli Colaad Qanyar Gaatamo oo horey ugu soo ciyaaray xulka qaranka ayaa qeexay in goolayaasha kubadda cagta ay waqtiga sabraan wixii ku soo kordha caalamka iyagana laga rabo wixii ay bareen macallimiinta ay ku dabaqaan tartamada ay kaga qayb galayaan gudaha wadanka. waxa wanaagsan inaad jeceshahay waxa adi aad qabanaysid goolhayanimada hadaadan jecleen waxba ma ka miro dhalin kartid waxna ma ka keeni kartid marka I believe waxaan aaminsanahay dadka tababarnaya dadka banaanka jooga nin kasto goolhaya garoon galaya inuu jecel yahay aaminsanahay waxaana aaminsanahay in sanadaadka soo socdo wax badan ay iska bedeli doonaan goolhayaasha dalku waxa dilay goolhayaasha waxa marka laga bilaabayo basic meesha hoose ayuu ka dhinteen because waxa la sameeyaa goolhayaha meesha ugu daciifa laga dhigaa maanta waxaan aaminsanahay inuu goolhayaha yahay heart of the team qalbiga maaragta kooxda kooxuhuna inay dareemi doonaan ay maaragta ka hormarin doonaan sida ay difaaca iyo weerarka iyo dhaxda ay u motivate gareynayaan inay goolhayaashoodan u motivate u dhiirigeliyaan insha Allah taala waxaan aaminsanahay goolhayaal fiican soo bixi doona doo Ilaahay